waxa furmay wajiga koobaad ee barnaamijka furinta dadka danta yar ee gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan hay'adda boqortooyada Saudi Arabia oo wakiil ka ah hay'adda Misbaah. Degmooyinka Xamarjab iyo Howlwadaag ayaa maanta laga bilaabay raashin qaybinta iyadoo ku dhawaad 650 qoys oo isugu jiray dad danyar ah iyo waayeelo iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ay ka faa'iideysteen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho ayaa maanta daafuray wajiga koobaad ee barnaamijka afurinta. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee ka faa'iideystay raashin bixinta ayaa ka mahadceliyay iyagoo sheegay in lasoo gaarsiiyey deeqdani xilli ay u baahnaayeen. Khayr Allaah siiyo, ummadiina siisi, Ilaahay mahad Allaah siiyo. Bur, bariis, sokor, digir, timir, intaasaa nolosha. Maasha Allaah, khayr Allaah siiyo, ummadiina siisi, Ilaahay cumrigaada 100 Allaah ka dhigo. Khayr Allaah siiyo, waxa sadaqan ugu soo gaartay bur, saliid, sokor, bariis, digir, sokor, timir. Waxna kama qamala alxamdulillah, khayr Allaah siiyo dadkii noo soo dhiibay, dadkii noo keenay. Gudoomiyaha hay'adda Misbaah Ibrahim Cabdulla Geedi ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonto barnaamijkani lagu afurinayo dadka gobolka Banaadir. Waxaan ka qaybinay degmada Xamar Jajab 650 sallo oo ka kooban raashin aad u tiro badan: bur, bariis, sokor, baasto, digir, saliid, timir, noocyada kala duwan oo raashinka oo qoyska ku filan bisha Ramadaan. Markaska Malik Salmaan oo hadii goraal u taagan inuu caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee danta yar, ayaan jamciyadda Misbaah hadaanahay waxaan u nahay inaan u fulino ama baartanar waxa loo yaqaan af Ingiriiska ashariikul munafada u nahay. Waxaan ku faraxsannahay qoysas gaaraya 650 qoys inay ka faa'iideystaan maanta oo talaada ah degmada Xamar Jajab. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud oo la hadlay dadka ka faa'iideystay deeqda ayaa waxa uu sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la gaarsiin doono, waxa uuna u mahadceliyey hay'adihii isku xilqaamay inay afuriyaan dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. Shacabka reer Xamar Jajab inay soo gaartay mucaawaradii ugu horreysay uga timiday dhinaca boqortooyada Saudi Arabia, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa ka faa'iideystay qoysas badan oo reer Xamar Jajab oo danyar ah. Sidaas ayaan haddii rabbi idmo u gaarsiin doonaa danyarta kale ee gobolka Banaadir intooda kale. Waxaa nasiib wanaaga si aad u qurux badan u wanaagsan inay maamulka reer Xamar Jajab ay dadka tabaalaysan wixii loogu talagalay ay gacanta u saareen. Wajiga koobaad ee barnaamijkan afurinta ayaa lagu bixin doonaa ku dhawaad 900 oo tan oo raashin ah, iyada oo la gaarsiin doono dadka loogu talagalay kuwa oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.